اوكي، السلام عليكم سيتين. هيا وين كارين كفغو حان كفضا هادو حاجران يعني له لو سفستيم يعني داد كرسوني له كرسوني النفطو دقوين او يعني كرسوني دو اي هوسة فاند يا مركا داد كرسوني دو اي يعني هوس جوكتو لو سفستيم لو كوفن سليه أدينا أتى خوف يعني هذا هاي ستيم يعني كرسوني يعني كرسوني نفتي سكو خوخبو أو نفتي سأمسة أو يعني يعني ملانك رأيون مجرد ساعة يعني يخوف أمسة كرسوني يخوف أمسة نفتي س يخوف أمسة كرتديس فهم س يخوف أنا أمسة نفتي سأمن أنا نفتي سأمسة كرتديس أنا أمسة كرسوني أنا نفتي سكو خوخبو مفن marka ma wada socon kartaa waxaan ku wada socon karnaa wuxuu yahay maadaama ayaga ay naftooda kalsooni ku qabin ha waxay aaminsan yihiin markii aynan waxba qabsan karin ilaa la saacido ama la caabiyo marka adiga maadaama aad kalsooni naftooda ku qabto oo naftooda aaminsan tahay goor walba oo aad yacni aad dhigtana aad yacni hadaf walba ood leedahay wax walba oo aad inaad samaysid aad aaminsan inaad samayn karta ayaga marka way dareemayaan yani energigaada iyo energigooda ismalaha ma fahmaysa marka way dareensan yihiin way dareemayaan in aad naftaada ku aamin qabto inaad naftaada kalsooni ku qabto inaad yacni tahay qof naftiisa aaminsan waxay marka isku dayayaan inay ku qabjibiyaan ama inay ku burburiyaan kalsooni kalsooni daro kugu beeran ama inay magaranaysaan kuyasaan oo ay kugu beeran yani sadadaad cabsi iyo walwal aana jirin sababtoo ah ayaga ka aaminsa fikradas fahmaysa waxaa jira waxaa lahaa projection sida marka ayaga ka aaminsayaan ayaa waxay isku dayaan inay adag kugu soo gediyaan okay si marka aada isku leebar u ahaataan oo aada isku meel u joogtaan sababtoo ah waxay ka baqayaan ama ay ka cararayaan haddii aad ogaatid qiimaha aad ku fadhiso ama qiimaha aad ku kaxayso waxay ka yaabayaan inaad meel cidlaha kaga tagtid oo aad ka dhaqaaqo marka cabsi waxaa ku jirta amuu nankan ama qofkan gabartan ama qofkan amuu ogaadaa qiimahiisa qiimuhu ku fadhiyay kalsoonidiisa hadafyada uu leeyahay yacni amuu ogaadaa si marka taas aynan u dhicinba waxay kuu beerayaan cabsi iyo walwal iyo magaranaysaa yani murna aanan jirin iyo maalan yani just yani they try to inay yani goolasha aad leedahay ay magaranaysaa ay kugu beeraan yani distractions inay ku maaweeliyaan oo waxyaala aanan qiimo kugu kicinin ay kugu maaweeliyaan mafahan marka wallahi bilaa talaa lama socon karo dadka noocaas oo kale ah sababtoo ah yacni fiiri energy is transferable energyga waa transferable haddaad maanta u tagtid qof yacni habi ah oo faraxsan wallaahi daqiiqad ama laba daqiiqa dib ama shan daqiiqa dib waxaaba adna waxaad dareemaysaa farxad habi calm qosl qofkii aad la qoslaysaa ma fahmaysaa sababtoo ah energigiisa ayaa aad qaadanaysaa slowly hadduu laakiin si qofkii qof negative ah qof yacni nolosha ka dhacay qof xumaata ka buuxda qof nacab ka buuxo qof yacni xasidnimo ka buuxda uqdad ka buuxda waxaa laga yaaba inaad ignorgareyso maalin koowaad iyo maalin labaad iyo maalin saddexaad laakiin waxaan ballan kaa qaad haddii aad week la socod qofkaas energigiisa ayaad qaadanaysaa dabeecadiisa ayaad qaadanaysaa siduu naftiisa ka aaminsan yahay ayaad qaadanaysaa maan marka bil meesha lagu gaaro waxaaba qofkan aadba yacni waxaad u dhaqmaysaa siduu udhaqmaya u dhaqmaysaa mafahan sababtoo energiga waa transferable waa energiga nacamaa ya marka dadka noocaan oo kale ah lama saacidi kartid isku day inaad saacidid ha isku dayin inaad daadihisid gacan loo wadid ha isku dayin inaad yacni hooshooda u qabataan mafahan caawi dabcan laakiin yaysan noqonin kuwa aad dabakariix ama kuwa gacan daadihiisa oo rabo in la daadiho fahmaysa ya marka sida keliya aad kaga badbaadi kartaa wuxuu yahay inaad iska goysid ama aad ka harta haddii ay saaxaabadaad yihiin iska goy wallahi bilaha I'm telling you
دي محاو وادم يكون الجرام يعني دي اكت يعني ان ادم بقى ادم يعني جرون اكزيست عم ويكون الجرام هذا انا فهمت انت شو حكار وان ان الانفستمنت اي سمست او يعني اد سيده روش كل او يعني هذا الساس ودو سعتون ودو جوكتون فهم سحنا سو ايك حد يجر فالديش يصير نفترض يعني قدره ما إن خيم هو كعين خيم ملايين ها وإن و they have to play this game so إن عيارا جيم كان إن عيارا أو أه إن يعني manipulative games أو يعني attention كذا هلا من attention كذا أساسه وكونه جري عندنا ما تطيع بصدق ما هذا بصدق ما أدري هو ما مارس مركز خد إن التايو تأمل أقوى توقع عرب كاتك مركز أدنى إمران كله هنا أقدر نستنى وقوى إيمان وقوى الرجال أبتدى سحن من سوى صص كلوه أنا تد معه إنه mentally stable معه واحد كلي إيربانا بيجي هاي التكين كان إنرجي هذا أي وقت كان بس أنت بسهر مركز إن شاء الله حاينا بلنا الفيديو كله تفضل حتى تبسط هاي لايك سبسكرايب شير عند حان كل مدونا فيديو كده إن شاء الله هيا السلام عليكم باي.